Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta daahfuray dhismaha madaxtooyada maamulkaasi oo horey loo dhagax dhigay. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horeynba waxa halkaasii hadal ka jeediyay dheer madaxweynaha Galmudug. Waxaanu yidhi, waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan intii gacan naga siisay oo mahadcelinaynaa saaxiibada Soomaaliya kaalmeeya dowladda qayb federaalka gacan naga siisay dhammaan waa u mahadcelinaynaa. Cid kasta hawshaan la fududaysay ama qayb ka qaadatay waa ballaaran yihiin qaybaha ka qayb galay muddadii koobneyd ee aan joognay xafiiskana. Waxaan ku bixinay dadaal inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo xitaa aynaan sugin intay qabsoomaan howlo dastuuri inoo dhimo inaan dadaal baan ku bixinay inaan dhaqaajino oo hawshaa muhiimka ah oo madaxtooyadii iyo hay-adaha dowladdu ay ku shaqeynayaan aan dhaqaajino. Saddex saano waa loo soo gabagabeynayaa dhismahan maadaama aan sheegnay inuu bilow yahay. Oktoobarna waxaan furaynaa asagoo diyaaradaya. Waxaan leenahay annaga dibdiskii iyo howlihii Galmudug ku dhacay waa u taagannahay waana socdaan kuwo kale oo badanna jirka ka jira oo aan tani maanta ay bilow u tahay oo aan la sugta. Waxaan la sugan weynay intaan ka dhisno hay-adihii dowladda ama xukuumadda ka dhisno. Waa la sugan weynay dadaal ka horreeyaan bixinay waana lagu guuleystay. Sidaasayna u soconaysaa cid walbo islahayd